deegaanka xeerada gaxle oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Hobyo isla markaana qayb ka ah deegaanada horumarka dhanka tabacashada beeraha laga dareemayay muddooyinkii u dambeeyay ayaa waxaa beeraleyda halkaasi ku nool iyo maamulka deegaankuba ay cabasho ka muujiyeen saameyn uu waxsoosaarka beerahooda ku yeeshay ayax ama korankolo taas oo xaaluf ba'an ku haysa dalagyadii ay beerteen. Qaar ka mid ah beeraleydaasi oo la hadlay warbaahinta ayaana ka warbixiyay dhibaatooyinka ayaxa ama korankoladu ay geysteen dalagyadii ay tabcadeen iyagoo dhanka kalena codsaday in laga caawiyo sidii ayaxa ama korankolada looga hortagi lahaa. Magacaygu waa Shariif Maxamed oo ka mid ah beeraleyda xeer dhagaxley. Waxaan meeshaan maanta u joognaa cabasho aan ka cabanayno ayax dalagii iyo beerihii iyo dhulkii naga suuliyey. Waxaan meeshaan aan cod dheer uga direynaa wasaaradda beeraha galmudug faw wixii quseeya waxqabashada beerooyinka. Waxaad arkaysaan ayax ayaa beerihii nooga habsaday, dalagii naga baabaashay, wixii aan rabnay inaan ilmaheenna iyo carruurta ku biilanno wuxuu ka dhigay meel bannaan. Waad arkaysaan geedihii hoose cadmaqii qarihii wadaartii saddex biloodka ahaa afku ku qaatay wuxuu ka dhigay meel bannaan buu ka dhigay. Geedihii waaweynaa oo ama liinta ama camba ahaa waad arkaysaan kulli waa wada diiran yihiin. Haddana faruun ugu hayaa wixii annaga tabarteena waa la dirirnay, si kastoo aan yeelnaba wixii annaga tabarteena horaan isugu wacnaha nooga dhammaadeen waa u tabar la'aadnahay. Ayaxa xaalufiyey deegaanka degmada xeer ahley qaasiyan beeraha aad u saameeyey wadartan. Hadda waxaan dhextaagnahay beertii beeraha beer ka mid ah baan dhextaagnahay beertan ninkii iska lahaa muddo 25 beriyo buu wax kala diriraya ayaxa. Saasoo ay tahay haddana dhulkii qaybtii hoose oo balagii dalagii hoose oo afar biloodka ahaa dhammaan wuu dhammeeyey. Hadda markaan dhirtii waaweyneed oo liintii iyo cambihii iyo sida saytuunkii oo kale hadda u kor saaran yahay ninkaasi in badan buu la tacaalay markaa quus buu ka taagan yahay. Waxaan saaki meeshaan iskugu nimid codsi bahalkaas ayaxa ah dad qaarna la yidhaahdo koronkoro. Korankoradaasaa beerihii naga dhammaysay. Beerihii sida ay u cad yihiin waa loo jeedaa, wax allaalay wixii saddex bilood ahaa way dhammaystay. Waxaa beeraha ka muuqda meel cad oo bannaanan joognaa. Waxaan cunay horta ayaxu laba nuuc ahaa. Marka hore midkii waaweynaa yimid aad iyo aada loola diriray midkii waaweynaa, kabacdii waxaa yimid midkii la oran jiray koronkoro. Ilaa 15 beri baan la diriraynay. Hadda waa u jeedaan waxaan ku haynoo gacanta bahaladii lagu buufi jiray dawada naf iyo maalba oo maalka ku baaba'ay. Waxaan kaloo leenahay wasaaradda galmudug aad iyo aada waxaan uga codsanaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad inay yimaadaan deegaanka xeer dhagaxley kana soo gaaraan deegaanka xeer dhagaxley meelka la yidhahdo galmudug waa hooyadii beeraha, waa inay soo booqdaan ayna yimaadaan wax uu ku sameeyey ayuxu. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.